qisada heestan sidoo ku dhacday. Anu kale ma guulaysto adu kale hadduu doorto anu kale ma guulaysto adu kale hadduu doorto waan arkaa isarageni inan kali kama had sheegtay balse waa adduunkeena inaad ruux ku jecel diido yaa laga sameeyay maxaa sababay lamaanahani inay saa isku garnaqsadaan iyo waxyaalo badan oo ku saabsan heestan waxa ku ogaa doontaa inta aan u guda galin fiidiyogeena. waxa si sharaf la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid sidoo kale like-ta nagu dhiirigelisid si aan u helo asxaab wanaagsan sida adiga oo kale muuqaalkeenuna uu dad badan u gaaro. mahadsanid. heestan waa qiso dhab ah waxaana laga sameeyay sheekada wiil dhalinyaro ah oo saaxiibkiis kala wareegay gabadhii uu jeclaa. gabadhaas oo ay wada socdeen muddo ku dhow 2 sano. inta ay wada socdeen waxa uu baray saaxiibkiis oo aad ay iskugu dhawaayeen waxa ayna ahaayeen kuwa saaxiibo ah. hase ahaatee maalin ayay isku dhaceen oo dagaal dhex maray. dagaalkoodii aad ayuu u xumaaday. kadib wiilkii waxa uu ku fakeray in uu la ficiltamo saaxiibkiis waxa uuna weerar ku qaaday gabadhii uu jeclaa saaxiibkiis isagoo uu u soo bandhigaya jacayl iyo rabitaan. waxa uu shukaamiyaba wuu ku guulaystay waana ay ka aqbashay si fudud ayayna uga ogolaatay. waxaa ogaaday wiilkii gabadha ay isjeclaayeen markii hore oo xiriirku kala dhexeeyay in ay la wado saaxiibkiisii hore xiriir. waxa uuna weydiiyay arrintaas uu maqlay in ay wax ka jiraan balse wax jawaab ah ma aynan siin. ugu dambeyntii waxa uu ogaaday inuu jacayl kala dhexeeyo oo galab ayay maqaaxi ugu soo galeen iyaga oo gacmaha ishaysta. markii uu arkay halka uu xaal marayo waxa uu isku dayay in uu wax fahansiiyo gabadha balse taleefanka waa ay ka qaban weyday. waxa uuna u diray saaxiibteed balse waxa ay u soo sheegtay in ay wiilkan isjecel yihiin isagana aysan rabin. sidoo kale waxa ay ku tilmaamtay inuu ahaa qof xun. markii uu hadalka maqlay aad ayuu u ciishooday. qofkii uu jeclaa oo cadowgiisa ka raacday dhaawac labaad ayay ku noqotay. ugu dambeyntii caloosha ayuu iska xirtay. murugo fara badan iyo xanuun badan kadib waa uu iska samray balse wiilkii inanta jacaylka ku abuuray markii uu gabadha dantiisii ka gaaray oo ujeedkiisu ahaa in uu kala reebo saaxiibkiis iyo jacaylkiisa. inantii bahdil iyo dagaal ayuu kala dhammaan waayay si uu iskaga reebo. ugu dambeyntii cidlo ayuu uga tagay oo markii horeba jacayl uma uusan qabin. maalmo kadibna waa uu guursaday. iyadii waxa ay noqotay mid keligeed ah oo ka dhex oysa qol. haddii aad nala soo gaadhay sheekada dhammaadkeeda waxaa ka codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. mahadsanid. anu kale ma guulaysto adu kale hadduu doorto anu kale ma guulaysto adu kale hadduu doorto waan arkaa isarageni inan kali kama had sheegtay balse waa adduunkeena inaad ruux ku jecel diido.